عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تبعنا ونكسن دعوة ديال كسر دواء ده مركلة برنامج كحقوقال تضبط كن وحن كوجر فندونا تضبط كن حولها كل قد سن بارك جيبوتي يبلغن تمرسوين كذلك جودهان مشاريع ده كل دون كسر ده ذلك كبياش عند قاله وح تضبط كن برنامج كأنا يا فاطمة محمود inagu martay ah agaasimaha ganacsi ee Borka Djibouti mudane jaamac Ibrahim Darar adiyad baad maatsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka xuquuqal ee todobaadkan ee faadmo bal inaga waran murtida maanta barnaamijka anagu talagalay en saad soo sheegtay en khadar waxaan kaga hadlaynaa en Borka ama marsada Djibouti en iyadoo Djibouti ay noqon doonto ama ay isku bedeli doonto wadankii marsooyinka lahaa een oo imika aan ka joogno tira een todoba ah waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha wuxuuna ahaan doonaa barnaamij aan wada gorfeyno een guud ahaan daawadayaasha een su'aal iyo een talabixin wixii ay soo jeediyana oo agaasimuhu si toos ah uga jawaabi doono su'aalaheena iyo su'aalaha een daawadayaasha danaynaya in barnaamijkan nala wadaagaan xogal waagag sida ay faadmo bay idin sheegtay intan barnaamijka aan ku guda jirno ee todobaadkan waxaan isdul taagi doonaa su'aalo fara badan oo kala duwan oo ay ka mid tahay mustaqbalka muxuu ku dambeyn doonaa Borka Djibouti ee maxaa keenay in uu Borka Djibouti loo bedelo qorshayaal kala duwan iyo mashaariic kala duwan oo laga hirgelin doono goobta imika ah Borka Djibouti balse waxaan daawadayaal aan jecelahay inaan ugu horeyn aan idin daarno qormo ka warramaysa qaybteeda koowaad mashaariicdaasi kala duwan iyo Borka Djibouti guud ahaan gudoon wacan goor dhow ayaan isku soo noqon doonaa su'aalaha iyo waliba inaan taleefannada u furno daawadayaasha barnaamijka xuquuqal ee gudoon wacan Jamhuuriyadda Djibouti ayaa ku hawlan mashaariic mustaqbalka ayatsin le oo ay ku xoojinayso kaabayaasha dhaqaale sida wadooyinka dabada xadiidka marsooyinka iyo garoomada diyaaradaha si loo adkeeyo adeega horumarka dhaqaale ee dalka iyada oo aan ognahay in dhaqaalaha dalkeenu ku tiirsan yahay adeega xafiisyada iyo isweydaarsiga ganacsiga qarnigan 20-aad ayaa ugu bilaabmay jamhuuriyadda Djibouti iyada oo leh marsa kaliya oo ah marsada madaxa bannaan ee caalamiga ee PAID waxaana dhawaan ka hirgeli doona dalka marsooyin fara badan iyada oo ay suura galeen imikaba qaybta terminal kontineerka ee marsada dooraale iyo terminal petrooliyega shidaalka waxaa sidoo kale lagu tala jiraa hirgelinta marsada tijoora iyo dameer joog iyo tasifaynta milixda waxaa ugu dambeyn ka mid ah mashaariicda marsooyinka qayb lagu daayac tirayo maraakiibta waxay ka dhigan tahay in dalkeenu yeelanayo lix marso halkii awal mid qura uu ka ahaa taasi waxay kor u qaadaysaa maalgashiga baaxadda leh ee dalka shiinuhu ku sameeyo dalkeena madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle khudbad uu jeediyey xafladii caleema saarka ee 8 May 2011 waxa uu yidhi sida tani himilooyinkayaga ayaa runtii ah in jamhuuriyadda Djibouti noqoto goobta isweydaarsiga ganacsiga ee degmada isku xidhiidhisana dhinacyada qalabaynta warshadaynta iyo maaliyadda dib u habaynta laamahaas ayaa ah kuwo muhiim ah si ujeedooyinkaasi u hirgalaanna waa in ay jirto siyaasadda isdhexgalka degmadu ilaa iyo 2009-kii marsada Djibouti ee madaxa bannaan ayaa ahayd marsada kaliya ee ka jirta dalkeenna ahaydna halbowlaha dhaqaale dalka waxaana waxtar ay u leedahay dalka Ethiopia iyo koonfurta waqooyi ee Soomaaliya iyo wadamada degmada marsada madaxa bannaan ee caalamiga ayaa iyadu leh adeegyo shaqo oo kala duwan waana marso ka shaqeysa gudbinta badeecadaha waxaana ay leedahay 18-kiiyada maraakiibtu ku soo xidhaan qaybaha kala gedisan ee marsadu leedahay waxaa ka mid ah qaybta vraakiyeega ee qalabaynta waxaa sidoo kale kumanaan baabuur ah oo ka imaada dalka Japan oo u socda dalalka degmada ayaa ku soo xidha marsada madaxa bannaan
ugu dambeyn marsada madaxa banaan ee caalamiga waxaa ku soo xidha maraakiibta xambaarsan kontineerada maraakiibtaasi sida kontineerada haddii alaabta ay xambaarsan yihiin ay u socon Djibouti amba Ethiopia waxaa lagaga sii qaadaa alaabta ay sidaan maraakiib yaryar waxaana ay geeyaan Mombasa Tanzania amba Yaban mar aan wareysi la yeelanay agaasimaha guud ee marsada madaxa bannaan ee Djibouti Saad Cumar Geelle waxa uu yiri marxaladaha uu soo maray iyo waxa loo aasaasay boorka Djibouti horta muxuu ahaa 1900 iyo 2018kii wuxuu hadaba boorka waxa boorka Djibouti oo laga bedelay statuugisi ugu horeeyay waxa loo bixiyay port autonomous international de Djibouti haddana uu socday 2002 waxa yimiday dubiba handan management lagu wareejiyay 2002 way isla socotay handana waxa handana aan soo gaarnay aan ka goynay managementkan yaan kala saarnay ay dawladdu garatay ina gooni loo bixiyo boorkan Djibouti ee hore kani DCT-gana ay gooni loo saaro si balhorta in labadii horta adduunka maanta si uu u jan qaadaya inaan dee laga jawaabi karo baahida maanta adduunka joogta ayuu managementku meel quraatay uuna ku joogin inana kolka ambal inakuna aan fikradeena iyo kartideena kolka ambalaarin karno bal wixii aan qaban karayno taana muhiimaddu waxay ahayd in Ethiopia loogu adeego boorka iyo ahayd istaraatiijiyada ugu weyn iyo deed maraakiibta kale ka imanaysa mataqa Indian Ocean-ka si ay uga qaadato halkan refitemaga ay uga qaadato 2013 pardon iyo handana ayay iyo handana managementkii handana si kala loo dhigay waxaa noo yimid direction oo la yiraahdo China Merchant International Holding iyo noo yimid ragasi waxay leen war waan ila shirkeynaa de waxba nagu darsanayna soo dhawaadaan ila daanta halkaaba handana loo bixiyay Port Djibouti SA Port Djibouti SA muka jawaabi karaa baahida maanta taala adduunka maanta taala sidan uu u dhigsan yahay iyo sidan uu adeegan maanta u bixin ma ka jawaabi karaa su'aasha la isweydiiyey waxa uu yahay kama jawaabi karay laba shiiba kaga ma jawaabi karin waa isaga oo horta u dhasa ba xadiisu ay yartahay waa isaga oo horta magaaladii ay soo gashay adduunka maantana in waxa in bulshada maanta socotina aad bay u weyntahay wadanada maanta de inaan Ethiopian ku ekaana ma wayna ay fikradeen ay dhaafi karto Ethiopia oo nu adeegi karno wadanada jaarkiin anuu adeegi karno sida daradeed waxaan waa la fikiray waxa la yidhi war meel kale hadii toolaha looga wareego marsadan maanta la joogo si horeba madaxweynuhu u yiri uu dhagax dhigay waa la deeyay kolka waxa la yidhi marsa kale hal la sameeyo oo la yiraa doral multi proposal terminal waa taa imika magaalada indheedu soo jeedisay ee tiri warboorka hore mustaqbalkiisu muxuu noqonayaa sidaaba dee loo abuuray ayaa imika loogu talaabsaday marsada cusub ee arkaysiin ee la yiraahdo mataqaana DMP waagaga daawadayaal waxa uu ahaa agaasimaha guud ee boorka Djibouti Saad Cumar Geelle oo faahfaahin dheeri naga siinayay boorka kala duwan iyo higsiga loogu talagalay in loogu bedelo boorka Djibouti barnaamijka sidii aan hordhicisay baan ku sheegnay waxa ay noogu martay agaasimaha ganacsi ee boorka Djibouti mudane Jaamac Ibrahim Andarar su'aasha ugu horeysa jeclaa inaan ku weydiiyo waxa ay tahay boorkaasi kala duwan iyo mashruucdaasi kala duwan maxaa keenay xilligan maxaa looga gol leeyahay waa maxay sababta keentay maadsantahay aad baad maadsantahay waa su'aal wanaagsan een maanta martir sharaf kale soo maysan aad baad maadsantiin weyna wanaagsantahay in dadka la fahamsiiyo bal boorka laga hadlayo waxa keenay iyo waxa looga dalayay horta taariikhda in yar dantii buu noqono 2003 haddaan qiyaas ahaan u qaadno badeecada dikada Djibouti soo galisay qiyaas ahaan waxay ahayd 200 ilaa 210,000 labiyo toban sano dabadeed 2014 waxaan gaadhnay marka aan ku qiyaasno qaybta kontineerada ilaa 800,000 oo kontineer mashruuca kontineerada loogu talagalayna waa qaybta hore waa 1,200,000 ilaa 300,000 iyo 200,000 qaybta labaad taa su'aashaas waxay tahay maxaa keenayday waxa weeye maraakiibtu sidaad ogtihiinba marba markay ka sii dambayso
waxaa la dhisaa maraakiib baacad weyn. Maraakiibta baacad weyn waxay u baahan yihiin marso iyadna baacad weyn oo qiyaas ahaan in ay inta baddu u jirto halka ku soo xidhanayo 16 mitir ilaa maas 18 mitir ay gaadho. Marka waxaa keenay haddii loo fikiri waayo oo la arki waayo bacmushtarku adduunyada sida u socdo, waxaa imanaysaa in dikadaadii maraakiibtii la sameeyey qaadi weydo. Sidaa daraaddeed baahayd in la sameeyo maraakiibta waqtiga hawshiidu ay socoto si badeecada lasoo saaro ay u iman karto waddankeena. Haddii sidaa la yeeli waayo, dee waxay u guurayaan maraakiibtii waddanada kale. Sidaaba horta keentay in markastiba oo in la keeno in boor amba la dhiso amba horumar lagu biiriyo, waxaa horta la isweydiinayaa maxaa baaxadda meeshan taalla, maxayda. Marka iminka dib baan ugu soo noqon doonaa xitaa boorkan iminka jadiidka ee la dhisi doono, iyadna taas baa keentay maraakiibtii kale iyadna keenaysay biraha, keenaysay qamadida, keenaysay wax kale oo dhan oon kontainer ku jirin, iyadna way weynaatay. Marka 60,000-70,000 bay noqdeen qiyaas badeecadii keenayeen. Haddii dikadaadii dee markabkii uu joogsan kari waayena, dhibaatadii baa imanaysa. Djibouti waa goob istaraatiijiya, waa waddan yar soo jiitay indhaha caalamka, sida oo kalena dowlado waaweyn ay tartan ugu jiraan inay maal gashadaan. Digirogashada boorkan ama marsadii hore ee Djibouti, kaalin intee leg ama qayb maxay ku leedahay maalgashiga dowladaha waaweyn ee doonaya? Kaalin intee leg baase uga bannaan iyaga? Horta waxa weeye, marka hawl dikad la dhisayo hawl fudud maaha. Waxa weeye lacago cadeed badan oo qofka caadiga marka loo sheego uu odhanayo ma suuragalayso, waa horta meesha soo galaysa. Marka haddii aad tirahayd adigu dowlad ahaan wax kastan qabanaya, iminka adduunyadii way isbedeshay. Adduunyadii waxaa dhacday in dowladihii iyo shirkadihii ay wada shaqeeyaan sida horumarkuna ku jiro, iyagana waayaaragnimadoodii ay ku keenaan, adiguna dadkaagii ayna waayaarkaan waayaaragnimada ilaahayana ay la qaybtamaan, ay si ay isku weydaarsadaan, ay dadkeennina ay noqdaan dad xifrad leh oo adduunyadu beri u shaqatiki kara. Marka waxaa leedahay in loo sii gogol xaado, maadaama dad wadamo badan ku tala jiraan inay Djibouti maalgashadaan, qeyb buu ka yahay in marsadii, maadaama ay kooban tahay sidii aan ku maqlaynay wareysigii agaasimaha uu nashinayay guud marsada Djibouti, kaalin weyn bay ka tahay inay digirogato oo meel kale oo qaata, baahida jirtana ka jawaabta loo yeesho. Islaa su-aashaasi haddaan xoojiyo, boorka Djibouti waxaa la yidhi waa la bedelayaa, goobo kala duwan ayaa loo bedelayaa. Waxaan jeclahay laba su-aalood kulley isxambaarsan iyo tafaadumaba inaan isdul saaro. Waxa loo bedelayo iyo waxa uu noqonayo boorka Djibouti muddo qarni ka badan ayuu soo shaqeeyey, bal xilligan waad ka soo warantay kulley waxa loo bedelay boorka Djibouti, waxa loo bedelayo iyo nidaamyada loogu talagalay iyo qorshayaasha loogu talagalay iyo goobta uu iminka boorka Djibouti yahay, waxyaabaha laga dhisayo. Horta taariikhda haddaan dib ugu yar laabno, siduu direktor shaqaalka boorka Saacad sheegay, boorka Djibouti waxaa la dhisay qiyaas ahaan 1800-kii. Taariikhda maanta dib loo eego waxay ku dhowaanaysaa 100 sano ka badan way taariikhaan tahay. Taasi markaad qiyaastid waxaad arkaysaa in boor dhisidiisu ayn meel fudud ahayn. Taas si fikrad looga qaato oo mantaqaan hawsha intaa leeg marka in la gala la doono ayna ahayn dee mid iyada oo si fudud lagu galo, in hawl ay jirto in la caddeyn karo hawshaasi meeshaasi babadacadaha maraya inay isbixin karaan baritoole, shaqo baa ku horeysa si loo ogolaadaba horta inay loo dhisi karo. Waxaan u malaynayaa Saacadda wakii carabka ku dhuftay dartir shaqaalku boorkani taariikhda weliba dib markaan u raacno, intaanan boorkan imin waxaa jiray oo isna la dhisay kadoora lagu dhaatay maahine boorka petroleumka. Marka waagaa boorkaasi fikradeedu xitaa timi, dadku sidan maantan unbay sidaa isku weydiin jireen su-aalaha, waddan yar baa tihiin, total mobil shell baa jiraysay. Markii la sameynayay etuudka amba baaritaanka in boorkan laga qaado
in petrolka isaga deporkii magaalada galayso in laga qaado oo loo sameeyo por u gaara oo magaaladiina ka yareeyo dhibaatadii ee shirkadihii la degana waxay dhan lacagtan waa lacag badan oo waxaan wax ma dhici karaysaba maanta waxa dhacday inay yaki ma taqaana ay kristeen aamihi markii la sameeyay marka waxa weeye in waxa jirta in strategy global ay dowladu ay leedahay ay dib wado oo shee tu sais de si halkii la tagi doona 10 ka sano la soo socdo 15 ka sano la soo socdo 20 ka sano la soo socdo maxaa dhici waxa dhacaya de waxa haysta badaacad ku soo mareysa badaacadii nooc nooc baad u arkaysa in nooci kasti ku soo mariyo maraakiibtu way weynaanaysa waniga hore u sheegay hadii de aad madaacada mareysa hareertaada iyo tii ku imeenaysaa aad u sameysan weydii marka aad heegi iy qalbkiidi way adag tahay waruno dadku markuu horeeyse la yiraahdo hawsha ba la galaya dad bay la adkaata laakiin waan aragnay de waa la sameeyay door hale petroleum ko la sameeyay tanna tiib ku dib jirta oo ah boqol sano marka uu por jiro imika kani wuxuu kaga duwan yahay waliba inta kale isagu kani wuu dhan yahay kani wuxuu leeyahay mintaqaana in general kugu buu leeyahay oo bira lagu dhaadhicin doona waxa lagu dhaadhicin doona qamada lagu dhaadhicin doona waxa lagu dhaadhicin doona looxaan ba lagu dhaadhicin doona waxa lagu dhaadhicin doonaa container waa porka oo imika sida u shaqeeyo oo laakiin ka casriyeysan su'aal kale muhiim ah jirta mudanaaga simay aan marka laga guuro porkan ma albaabada ayaa loo xiri doonaa mise mashruuc kale ayaa laga sameyn doonaa maxaa u qorsheysan horta weynaad su'aashas waa su'aal wanaagsan mid aan isla fahamno waxa weeye meesha badeecadu marayaan wadiga arkay in gaariga Ethiopia ka imanaya magaalada soo dhex maraa waxa horeysan markii hore u sheegay looga guuray in dikada loo sameeyo petrolkan waa petrolkaasi halis budeliyo waxa dhici karta adeer dhibaato dhacdo in magaaladiiba deeyeen dikadii magaaladiiba isku jirta ha isku dhow yihiin marka waxay qasab ku tahay de in kolba loo fikro leeyahay markii hore magaaladiiba soo gaaray dikadii lama durkin karayo badeecadii way bateen waxay keenan in maraakiibtii waweynaato de maraakiibti aad u shaqayn leedahay haddii dikadaadi ku soo xirin waayaan oo markabki qamadiida siday ee siday mataqaana u baahna bad meel soo joogsada oo 18 meter 16 meter ila ma 18 meter bad hadii ka marsan weydo u baahna hadii aad u dikadaadi ay ku kooban tahay toogu weyn 12 meter dema soo gali karo marka taaba keentay markii la arkay wixii imi ka maanta haday container ka tahay waxa soo gali karay maraakiibta ugu dambeysa markabka maanta la dhiso la sameeyo intuu doonaba ha qaaday dikadaas way qaadaysa tan waxay noqon doontaa markabka soo la dhiso wuxuu doona sida intuu doona la ekaado inuu marsadeen noqado waka waxa weeye boorka Djibouti ba kaalintii u bananaaya in uu kulaha boorku waxa uu bananaaya boorkan multi purposeka iyo u bananaaya saamiyad jidha sida baan u jidaha marka hada isagana mid laga guuro ma noqon doonaysan ku hayna wararka iyo macluumaadka kala duwan in waxa laga dhisi doona goob ganacsi in horta waxa weeye meel meesha imka boorku ka samaysan yahay waa meel istaraatiijiyad ugu dheedo oo badiya oo meel sida badii u galayso oo de magaaladiina ha ku jirta laakiin ka goosan marka sida daraadeed waxa loo fikirayd ugu dheedani intaan ka guurno un ma oranayna meeshii waan baabeenayna waxba ma noqonaysay laakiin imika fikrada la wado in mashaariic way u dagsado imika u socdo wadarkaysiin marka hotel wala leeyahay wadogtiin waxa kale oo jirta imika jiida marka tagtay dhul shirar lagu qabto oo shirarkaasi intaas oo maqsin leh caalamiya waxyaala badan oo u baahanahay dadkana duuyada ee business ka weemanaya ee inay ka shaqeysta wadankeena doonaya waa inay dhulay ku shaqeeyaan loo heli karo marka dikadaasi waxa laga heli doonaa qaybahaas ba kamina waxa aan doonaan in meesha ciidanku imiko wadankeena wadankeenu in ciidan badan joogo inuu wadankeenu ma taqaana yahay meel aad u nabad badan oo moogta dikadeenu ay bila dhibaato tahay taas waxa keenay nidaamka deemaanta wadankeena loo diji taad bedeed ciidanku fadhi doona waxa laga dhigi doona waxa la yiraahdo afka qalaad maqina oo duniyaha yare tourismiga waxa sameeyle ku xidhan dalxiiska kulli dadkii waxa ka masuulaha iyo dowladeenuba
كما فرديه وشقيه ليسا صح أديات بعض ما عشان تاي داود يالو حام برتن كان كجيرنا برنامج كحقوق قال تضبط كان وانك قرفين إنه مرسوين ككل دوان ذلك جارهان ولي بورك جيبوتي أو دوان قلم يكل دوان هالكاسي لغو قلمين دونا أو لغو جور دونا بورك جيبوتي أو كالنتيسا وقعدنا يو بورك دور على ملتي بربوس كليدا waxaan idin daarinaa imika qaybta labaad ee barnaamijka caawana idin ku talagalay taleefannadiina way ni furay yihiin laga bilaabo markaan ka soo noqono qaybtaas ee gudoon waxan hay'adda PAM ee duuniga dunida oo iyadu ka jawaabta xaaladaha degdega ee ay ka mid tahay abaaruhu iyo masiibooyinka dabiiciga ayaa isticmaasha marsada Djibouti waxaana ku yaala marsada Djibouti dhexdeeda hangaar ay leedahay hay'addaasi PAM marsadan ayaa sidoo kale leh keyo gaar u ah oo ay ku soo xidhan boqolaal maraakiibta sida shidaalka ayaka oo ka imanaya dunida carabta iyo sidoo kale dalka Iran waxaana ay sii maraan Canal de Suez iyaka oo maraakiibtaasi ka soo wareegaya qaaradda Afrika soona maraya badda Cap de Bonne Espérance ee ku taala Koonfur Afrika tusaale ahaan waxaa sanadkii 2010kii soo maray marsada madaxa banaan ee Djibouti 3 milyan oo tan oo badeecadaha sidoo kale waxay qaabishay marsadu 400 oo kun oo kontineer shaqaalaha ka shaqeeya marsada madaxa banaan ee Djibouti ayaa imika tiradoodu ay tahay 800 oo qof waxaana waqti dhow ku wareegi doonaan marsada dooraale oo iyadu fadhiisa adeegyo kala duwan marsada dooraale ayaa 10 kilometir oo kaliya u jirta caasimadda Djibouti. gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka oo Bakar Umar Hadi oo ka hadlaya mustaqbalka uu ku dambeynayo marsada SA waxa uu yiri sida tani marsada SA ayaa noqon doonta goob ganacsi oo ku yaaliin hotelo waxaa sidoo kale ay yeelan doontaa goobo doomuhu ku soo xidhaan kana sharaacdaan sidoo kale waxay qaabili doontaa maraakiibta safarada dalxiiska loogu talagalay qorshahan ayaa ah mid dhowaan la dhammaystiri doono waana mashruuc la dhaqaajin doono xilliga marsada dooraale si rasmi ah u hawlgasho dhammaystirka howlahaas oo dhan ayaa qaadan doona muddo ka yar 5 sano si xataa loo horumariyo dhinacyada kala duwan ee marsada waxaana kharashka ku baxaya howlahaas oo dhan yahay 3 milyar iyo 500 milyan oo dollarka Mareykanka oo ay iska kaashanayaan shirkada gaar loo leeyahay iyo dawladdu. waaxda Zofroshka oo ah goob ka caagan cashuuraadka ayaa u jirta marsada madaxa banaan ee Djibouti 2 kilometir waxaana ay hawlgashaa goobtani ka caagan cashuuraadku tan iyo bishii Oktoobar ee 2004 waxayna ku fadhidaa dhul baaxadiisu ay tahay 17 hektar oo ay ku dhex yaaliin xafiisyo shaqo iyo hangaaro wax lagu kaydiyo iyo weliba goobo bannaan ah dhulkaasi oo baaxadiisu tahay 10,000 oo meter kare ayaa adeegyadiisa oo dhan u dhan yihiin waxaana halkaasi ka hawlgala shirkada laga leeyahay dalkeena iyo kuwa ajnabiyaba oo iyagu suura geliya dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee wadamada dariska waxyaabahaas oo dhan ayaa u suura gelinaya Jamhuuriyadda Djibouti in ay horumariso isdhexgalka dhaqaale haddaba waxaa loo dhib yareeyay shirkadahaasi ka hawlgala Zofroshka amba goobta ka caagan cashuuraadka waxyaabaha cashuurta oo aan laga qaadin
wax ashuur ah waxaana ka mid ah ashuuraha aan laga qaadin ashuurta gudaha ee tiiga maalgeliyayaasha ka shaqaysta goobaha ka caagan ashuuraadka ayaa la siiyey abood dammaanad qaad ah oo si xor ah ugu shaqaystaan iyada oo maamulka iyo kormeerka goobaha ka caagan cashuuraadka gacanta ay ku hayaan mas-uuliyiinta marsooyinka dalka iyada oo dhaqdhaqaaqyada marsada dooraale sii ballaadhanayaan waxaa lagu tali jiraa in la sameeyo goob cusub oo ka caagan cashuuraadka oo ku fadhida dhul dhan 30 hektar qaybta terminaal kontineerka ee marsada dooraale ayaa si rasmi ah u hawlgashay bishii Febraayo ee 2019 waxaana ay ka turjumaysaa doorka fiican ee Djibouti kaga jirto dalalka geeska Afrika marka la eego dhinaca kaabayaasha marsooyinka casriga waxaana goob asmaxaysa soo dhaweynta dadka iskaga guusha badaha marinna u ah badeecadaha ay ku jiraan kontineeradu 10,000 ilaa iyo 12,000 oo kontineer ayaa marsada dooraale ku dega iyaka oo u socda 5 ilaa 6 marso oo ku yaalla daafaha dunida guud ahaan marsada dooraale waxaa ka socda howlo shaqo baaxad leh himilooyinka ugu waaweyn ayaa ah in marsada dooraale ay noqoto mid ballaadhan si marsadu u fuliso howlaha gaadiidka badaha oo noqday iminka mid dhaqso badan oo casri ah waxaana taasi dalkeena ku qasabtay in la casriyeeyo kaabayaasha marsooyinkeena si ay kor ugu qaado dhaqaalaheena waxaana halkaasi ka hawlgala 6 qalabka lagu dejiyo kontineerada ee loo yaqaano portiga oo dhererkiisu yahay 1,000 mitir oo badda hoos ugu jira 18 ilaa 20 mitir waxaa sidoo kale ka jirta marsada dooraale goob kayd ah ambaa la dhigo kontineerada oo ku fadhida dhul baaxadiisu ay tahay 700,000 mitir oo isku soo wareeg ah waxaana ay qaadi kartaa goobtaasi 1.2 milyan oo kontineer 15 gawaadhida waaweyn ee miisaanka culus leh ayaa fuliya isku gudbinta goobaha ay yaariin kontineeradu haddaba lacagta lagu maalgeliyey dhismaha marsada dooraale ayaa dhan 400 milyan oo dollar si marsadu u yeelato dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayna uga jawaabto baahida dalka Itoobiya iyo sidoo kale xogaga ajnabiga ee deggan dalka guddoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka oo ka hadlaya kaalinta marsada Djibouti kaga jirto degmadana waxa uu dhisi sida tani marsada Djibouti ayaa iyadu u shaqaysa dalal iskale marsooyin waxaana taasi ay ka dhigan tahay in maraakiibta sida kontineerada ay Djibouti ku dejiyaan kontineerada ay sidaan kadibna marsada Djibouti u qaybiso degmada sida Koonfur Afrika ilaa iyo Durban waayo kontineero iyaku u socda Durban Koonfur Afrika Mombasa iyo Darar Salaam ayaa laga raraa halkan iyo sidoo kale kontineerada u socda Suudaan iyo wadamada ku yaala badda cas ayaa laga raraa Djibouti waayo waxaan ku naalnaa goob istaraatiijiyadeed waxaanan doonaynaa in aan xoojino dhinacyada isku gudubka lana dhiso waax cusub oo ka caagan cashuuraadka oo goobtaasi ka agdhow marsada dooraale ayaa sidoo kale leh qaybta terminaal petrooliyeega ee qaabilsan shidaalka waxa ay howlgashaa qaybtaasi petrooliyeegu tan iyo sannadkii 2006 waxaana maalgelinteeda iska kaashaday dowladda Djibouti iyo shirkado gaar loo leeyahay lacagta ku baxday ayaa dhan 103 milyan oo dollar shaqooyinka ugu waaweyn ay fuliso qaybta terminaal petrooliyeegu ayaa ah kaydista shidaalka waxaa sidoo kale la dhigaa oo lagu kaydiyaa shidaalka maraakiibtu ku socdaan oo ah mid kiro ah
maraakiibtaasi shidaal kooga lagu keydiyo goobtaas ayaa ah maraakiib ay leeyihiin xoogaga isbahaysiga Mareykanka iyo reer Yurub oo ay kaga qayb qaataan ilaalada badaha gacanka cadan iyo xeebaha Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada argagixisada iyo burcadbadeedka waxaana goobahaasi badaha ay ilaaliyaan maraakiibta dagaalka ee reer galbeedku sanad walba soo mara ku dhawaad 520,000 oo maraakiibta xambaarsan badeecadaha iyo shidaalka shirkadda Ethiopian Petroleum Company ee laga leeyahay dalka Ethiopia oo iyadu u qaybisa shidaalka wadamo badan ayaa shidaalkeega ku kaydsata waaxda terminal petrooliyega ee marsada dooraalay waxaana laga qaadaa lacag kiraa sidoo kale shidaalada kala duwan ay Ethiopia soo iibsato ayaa lagu keydiyaa haamaha waaweyn ee qaybta terminal petrooliyega marsada dooraale shidaalkaasi ayaa noocyadiisu ay kala yihiin gaaska cad iyo saaska waxaana shidaalkaasi lagu geeyaa Ethiopia baabuurta booyadaha laba boqol oo booyadaha shidaalka qaadaa oo ay ku jiraan 540,000 oo litir oo shidaal ah ayaa ka baxa maalin kasta qaybta terminal petrooliyega marsada dooraale 540 daqiiqo oo keliya ayayna qaadataa sidii booyad walba loogu shubi lahaa shidaalka halkii awal laga sugayay saacado fara badan sidoo kale in ka badan 230 milyan oo meter kiib oo ah shidaalka noocyadiisa kala duwan ayaa sannad kasta gaadha dalka Ethiopia dalkeenna iyo Ethiopia ayaa dhowaan kala seexday heshiis dhigaya dhismaha dhuumaha shidaalka waxaana taasi hoos ay u dhigaysaa saamaynta shidaalku ku lahaa deegaanka waxaana mashruucani hirgelinaya shirkadda Black Rhino ee laga leeyahay dalka Mareykanka waxaana kharashka lagu maalgelin doono mashruucan lagu qiyaasay 1.5 milyar oo dollar heshiiskan ayaa lagu kala seexday magaalada New York xilligii uu socday kulankii 70-aad ee golaha guud ee qaramada midoobay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Haile Mariam Desalegn ayaa gubjoog u ahaa xafladda lagu kala seexanayay heshiiskan waxaana qalinka ku kala duugtay wasiirka tamarta ee dalkeena Cali Yaquub Maxamuud iyo wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Ethiopia Sufyaan Axmed dhuumaha gaaska qaadi doona ayaa laga dhisayaa inta u dhaxaysa Djibouti iyo magaalada Hawash ee Ethiopia wuxuuna dhererkeegu yahay 500 kilomitir dhuumahan ayaa qaadi doona shidaalka dib loo safeeyo oo marka hore maraakiibta shidaalka qaada dhigi jireen ama lagu keydinayay haamaha waaweyn ee ku yaala qaybta terminal petrooliyega ee marsada dooraale kuwaasi oo tanka lagu keydiyo waayadan dambe kor u kacay shidaalka ayaa isagu shay lagama maarmaan u ah kor u kaca dhaqaale ee dalka Ethiopia waagaag Mustafa Xasan aad iyo aad buu mahadsan yahay oo qormadaasi soo jeedinayay waxana ay qayb ka tahay barnaamijka xogogaal ee toddobaadkan oo inoogu martay yahay agaasimaha ganacsi ee boorka Djibouti mudane Jaamac Ibrahim Dharar shirkadani China Mercedes Holding International Groups ee shiinaha ee boorka Djibouti ee saamiga kulbal ugu horeen bal daawadayaasha dad fahamsiisa sawu xulo qayb samaan sidoo xulo qayb sataan idinka iyo shirkadaas iyo shirkadaasi horta su'aashu waa su'aal meesha taala waxa weeye marka qiyaastii qayb ahaan la eego qiimahan iyaga waxay iminka aan qayb ahaan la siiyay 23.5% ha innakiina waxaa nagu dhacaya 76.5% marka waxay ka dhigan tahay intii bandeedina kale maamulkiina kale laakiin midda ugu muhiimsan in la fahmo waxa weeye maaha wax siisul maaha waxa weeye macnay leedahay macnahaas waxa weeye in aan ka faa'iideysano moogta shirkad waa shirkad adduunka oo dhan laga yaqaano waa shirkad weyn waa shirkad boorar iyo terminal iyo wax badan ka shaqeysa marka waxa weeye hadii aad doonaysid inaad weynaatid
وإن سيدان هادي رسو شاكي با دي ابتدكو حلقة يمزتين هادات رايد كليكي ما سعونا يا دي شركة دولدي هو وينا ادون كبا وحوي واحد يمكا يسكو ديان إني برايفت كاما شركة دا عدد كليهين إني لا حكو صدران أي داتكا سونا أي كانان ويارك نمدو دي أي كانان موقتهاي إن خرشهان وحكستو لرسي خرش بو بايا مركا وإنا دونن كرتيد نن هالكي كام مغنايد أم بكارد نيد كوبو حنكرا لكن ما ملكي إن كالا وحان مالاني هادر عرق والغو لفتي إن مركي دبي أي كلو كورين متغانا مامولهان جبوتي بور ومامولكي لو ديبي متغانا تدوى دانيا و دكتور جنرال كو دي هادر وكي كالي ودانيا هاي إلا ما مانتا دي واح نغوصو بيرو أم بوناك أم بهورو مرمعيني واح مانتا نرنكر نمتغانا وار إنكو مركز اسمامو لليد وحبا نغادر ندي مجر تولي وحقاك تلفون مقادرنا ألو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ورال كسو دو برنامج كم مقا عقا يالكا تكسو هاد ليسو وحالا إرام عثمان فارح وحن كسو هالي بالبلاد هيا عثمان برنامج كوادلا سعوتي محاد سؤال ويديني سا مرتشرف كأقاسمها قناعسي بورك جيبوتي horta wa salaama ya inta kula fadhida ba horta su'aal waxaan weydiinahay aan horta awla badan ba la qabtay waan arkayna magaran marka waxaan doonaynay dadka maartay maanta shaqalaayin ba jirta magaran marka boorka haduu lahayn raaho haduu lahayn garsiyo maxaad qorshe ku haysiin oo demartay shacabiga reer Djibouti ay ka faa'iideysanayaan su'aashaan baan weydiin lahaa oo shaqala ida ababineysa مرحبا سؤال بعد ما هي صح لا والله سؤال شابن دوني إنه يقول جوابا جعلة أدي أمسمة أدي أت بعض ما أنت ولا كقب قادس هذا برنامج كأي بعض ما أنت هاي حلقة ورمي شغلة أنت هي مستقبلك مسوي شغلة بور سمين دونا بور والمغلي سؤال شاس يورت سؤال شاس إن تتكون هرت أي نيد قليان هرو مركو مركو جرو وحاي ما هي صح شغلة بور هدي ay horumar jir waayeen shaqo abuurimay manayo marka su'aashaasi meesha way taala in dawladdu waa kan imika iskoolada hoose jaamacada la furay jaamacadaha waxaa loo furay waa markasta oo shirkada jiiday madin waxa la yiraahaa waxaan u baahnaa dadkii ma hayna la yiraahaa imika waa kan in hadii logistic tahay hadii kale hadii engineer tahay jaamacadii waa kan imika ay shaqadii xoog la saaray si ay dadkaasi baritoola marka ay shaqo abuurkaasi ballaaran yimaadiin annaku oo dadkii reer Djibouti diyaar u yihiin inay gali karaan marka ninka waxaan ku oran lahaa mid quraatay in shaqalaan in adduunada horta ka jirta waxa weeye dawladda horumarbade shaqalaantu way dhacdaa laakiin maanta inaku nasiib intaan leenahay dawlad wadankeenu yar yahay mashruucyada Ilaahay mantaqaan in hanagu gargaare ee la wada way badan yihiin in aan انت قف ان هيبا ان شقينو ماشا ويتالا لكن مدى ماشا تالا وحوي ان انو كنا ددالنو ان ان دادكا بريتو لماشا ايمان اي شقادة نو ويديسين اي ان انو كنا غالب كيني سمايسانو ان جامع ده اللي اسخورو ان اسكولا لديكتو ان ان انجريز كالابرتو ان افاف كورا لابرتو سي بريتو لماركا دادي مادين وحابانو باهان اي ايدهين دادكين ان اي ديارنو دانو شقادي لو غالي كاريو مركا انكو نو حالو لوغا باهي كل ان يرو ددالة een waxa jira een tirar booro oo farabadan lixna ah bal een boorarkaasi mudanaaga simay waxay kala qaabilsanaan doonaan iyo waxay kala dhoofin doonaan iyo halka ay ku kala yaliin iyo een waxa ay mid kastiba u qaabilsanaan doonto hadii aad noo faahfaahiso een waxa weeye waa sax weeye horta iminka dunidu een isbeddelada aan boormarada ka dhacaya waxay keeneen in een hadan tusaalahan in isiyo dikadeenan hore een wax kasti oo dhan aday container tahay haday tahay bir haday tahay haday xoola tahay een porka aan lahayn bi wala marayeen marka waxay imi kala arkay kow markii la sameeyay petrolka inuu ka baxay oo yaraaday dhibaatadii ku imi lahayd porka shaqadii sidaas hadda uga aragteen ba een filinka ka socdayde kaga waramayay in waqtigii lagu shubay sansku kale uu aad u yaraaday ay xoog baarada u baxeen talabaad markii kale container kale sameeyay waxa lacday horumar kale inuu yimaado sida imika daraadeed in xoolahi inay imika mar hadii la leeyahay boorarkii wal casrinaya shaqadii laga doonayay boorarkana ay noqotay shaqo in waqtigu socotaa
oo markabkii soo galay amba xoolaha sidoo amba bira ku sidoo amba kontrak ku sidoo haddii waqtigii uu lacag yahay oo ninkasti oo xoolo keena amba badeecad keena inuu hore u baxo rabo wixii amba hore u qaato wixii uu keenay tahay sida daraadeed ba keentay in sida ugu wanaagsan markii la isweydiiyay tahay in afka qalad waxa lagu yiraahdaa specialization in poorarkeenii si ay u ahaadaan takhasus gaar u yeeshaan ay hawshiin u kala fudaato ayna keeni keenta taasi shaqo abuur wadad laga hadlayo oo waxa weeye kadiidii awl isdhex jirta hadii goonuu baxdo qasab shaqo abuur way keenaysaa sidaaba keentay in haddii aan doonayno geeskan aan ku naalno in aan noqono meel badeecadaha la ysku weydaarsado wa inaan qalabkeennu u samaysano dad farbadan waxay isweydiinayaan marka boorka Djibouti ee laga guuro ama barnaamijyada kala duwan ee carab ku soo dhaafatay ee laga hirgeliyo mustaqbalka shaqaalaha boorku halka ay ku dambeyn doonaan man su'aashaasi maalin kasta waa la weydiiyaa ka hor shaqaalaha boorka waxay nasiib u yeesheen hadeer wanaagii soo sheegay 1800 iyo dhowr iyo 900 baa la sameeyay dikada afwan telefoon man qaadanayna alo salaam aleikum alo salaam aleikum aleikum salaam walaal ku soo dhawow barnaamijka magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysaa oo maxamed xuseen mar waxaan ka soo hadlaa sheekh muuse xaban haye maxamed saaxib ku soo dhawow haye su'aal maxaad weydiinaysaa marti sharafka barnaamijka maxaa waxaan weydiinayaa ha waxaan waxaalay shaqaalaha degmada Dowraale haye marka waxaan lahay iyo haye shaqaalaha loogu yeero telefoonka qorada belas leedahay waan gartay marka muga dadba uu gaaray boor horumar ha marka maxaa amal jurnaaliye imisa ilaa 8 tiran jurnaaliyeena ha marka telefoon baan loogu yeero maalinta waa fadnaa maalinta waan waan shaqaynaa oo telefoon baa shaqadeeda xakmo waan gartay mar hadduu yahay digitaaradii koorka ma isweydiiyeen annaga teeda marxaba su'aashaas aad marka adigu waad aragtay maa qabtaa su'aashu ma weydiin annaga ma soo jeestay maxamed xasan aad iyo aad baad u mahadsantaa walaal jawaabti baad wadahay waxaanu joobeynaa horta haya wuu mahadsan yahay su-aashaasi waa run horta marka horumar la sameynayo waxyaalo waxaa jiro jaranjaro la maro inaguna waa waayo araggii aan horumarka ku gaadhaynay waa run shaqa la-aan way ka wanaagsan tahay adigoo lagu yeedhiyo shaqaynayaba insha alla se waxaan u malaynayaa in sidan uluhu socdaan in haduu ilaahay inala qabto in ayadna isbedel keeni doonto oo halka iminka maalin lagugu soo telefoninayo in lagu dhaafa shaqadii baaba dee isdaba joogta oo la yidhaaho si isdaba joogta u shaqee marka waxaan anugu weydiisanaynaa dadka meentaqaana su-aalaha aynu weydiinaya ha laysku samro waxa weeye marka hawl la galo meel dariiq la marayo kulli isbedelaa jira marka inta aan gaadhayno halka lagu socdo dee mar haddii ay shaqo weli ay jirtoona waxba istaagin hala dee loo samro waxa wadnay su-aashii ahayd shaqaalaha waxaan ahaan soo noqonahaa su-aashaada waxaan u jeeday dikada maxay noqon doonaan shaqaaluhu dikad markay guurto horta shaqaalaha dikadu nasiib bay maanta u leeyihiin in ay iyaga oo nool waagi anaku aanu shaqo tagnay dikada iyadoo dhisa maan aragnay maantana waxaa la leeyahay marka qiyaastii aad dheegtid waa 1917 sano baa u dhaxaysa dikad weyn oo mataqaanaa la raro oo dee meel kale laga soo jeediyo nasiibna maanta waxaanu yeelanay inaan anaku oo nool aragno isbedelada waddanka ka dhacaya mid kalena waa muhiim waxa weye maanta dadka dikada ka shaqeeya waa yaarag badan bay u leeyihiin dikada haddii la shaqeeyaan shiin haddii la shaqeeyaan haddii dipyord la shaqeeyaan inay xitaa dibadda in badani ay tagtay ay kasoo shaqeysaa jirta marka wax dhibaato amba wax dadka shaqeynaya uga imanaya ma jirto shaqadii haddii wareegto ay sii badato dadkii qasab bay dee u tegayaan shaqadii halkay taalo iyo dadkiina way la guurayaan dikadii
لكن ده اللي قلت لك يوم ما ملايين يجرين لنا كلميان الأورن كرين ما دام قوة قناعسي مشاريع كلا دون لو قلت لك لي بار كيوري مركا لقلقورو إن شقالة آدو تربضان بي أباه ناني دون تاسيدي مقالك أنكو أركيني إن سيدا لو ديشي دونو إيا واحا لقل ديشي دونو مشاريع فربضان بها لكاسي كير قليسا تاسين واحي كيني كرتا إن شقالة فربضاني أي كغا إن أي يلتو أي كغا بحان عملانتا وصح لكن شغاله باركو شقيان كوالي ما دادك ودن كا اوردن اي منطقان شقا وباهن ويسميين ولورن ما يموكتا اني كيميكا كشقيا امبا ترمينال كا امبا اتالي ماشا اولوغو سمي باوردا دي هالكين ولو باهن دونا لكن شقابور انو جيرو اي واحد جيران اي شقا كسعوتو ماشا وي موقتا مدى انو باهن هاي لسميحوي اي دادك انو عرقت دايدا مركان هادلو ان ليسكو دياريو ان نبين درار شقاينو إن متقن وحي إن حروف بوح لبرن كريه لبرتو أو وعوي وحوي دق دقيسة ممكن وعوي مالنتي وصلنا تكيب وحباين مركا أنت هوشة سيد الله وضع أي تتشقين يان إمك هذا دي كدي دور على تكتيد سدانات ديرتو مركا إن كهذي نعم قيمين تا هذا دي كتيم كدي كدي إن جبوت قيمهان لبكون إياه دير وحان كهذي إن لبي تبصرو لبكون يسد حدي وحان هني لب مليون يا لبا بقول أكون أتن. لبيه تمسى المركي اللي تجينا أفر مليون يا شن بقول أتن بعد سعنا. مركا واحد ذكر كيس هذا يني. بدل وين وحوق جرو. مركا دتك أنك بس مدة قرعة إن ما أنت إن هذا فرصة نسيسين الله يحيي. أن توصلوا عند ذلنو إن مركب كمتخانة ودغاقي. نكست مركب كهفولو. طلب كيس أنا حسمي. أبدا وصلت هاي تلفون من قادرين. ألو السلام عليكم. waan ka xumahay telefoonka oo ka go'ay waxaan filayaa in gordo uu ino soo noqon doono waxaan ka hadlaynaa boorarka iyo marsooyinka kala duwan ee dalka ee ka hana qaaday marsada tajor mashruuciga uu socdaa maamulka marsada tajor yaad filaysaa in loo dhiibayo xilligan reer Djibouti ama mas'uuliyiinta reer Djibouti ma u basil yihiin in maamulka ay gacanta ay ku dhigaan madad baad u formeenisan ama u tababaraysan xilligan si bal arintaas noo faafay horta in suuash waswal wanaagsan oo poorka tajarro uu noo qoraday kuma koobno in waxay ku kooban tahay waxa dikad la sameeyay order in horta maamul markay tahay hadeer waxaan u maleynayaa inaan arabka ku dhufanay in awl waagi hore intaanan 2002 waxaan la joogi jiray dubai dabadeed waan maleeyeen jaran jarada soo dhan director jeneralku hadeer arabkiisa ku dhuftay waxa weeye markii imika dhaweyd waxa loo wareejiyay oo loo wareejiyay wadad mas'uuliyiinta wadaniga inay dikadan imika ay maamulaan waan gartay telefoon ma qaadanayna afwan halka ay joog allo salaam aleekum ah aleekum salaam ee walaal ku soo dhaw barnaamijka adigu aad u mahadsan ah walaal waxa weeyaan aan محمد علي وكسو هلا يقولك على سبيح محمد علي على سبيح كسو دو والله الواحد يدين لي اسماء واحد طبعا سلامه يا وكا قنول ها واحد وين واحد يدين لي بس سؤال وهاك تذكر واحد وين واحد وين بورك هو اوتونوم وان غرت واحمد برناويان waxweyn wuxuu dhigay waanash kiya dhaqaalaha dalka Djibouti aan ka helno dhulka waan gartay waxa hay'ad wax qaban karta ma yahay oo aad midtan wiilman aragday anuu inaam dhaqtarka boorka dhisay ee iskoolka boorka dhisay ee wax qabad xaqi bulshada wariide aan boorka maan maqalbe waan gartay su'aasha haye tulabaad tulabaad waxweyn haye ee waxa jira maanta alxamdulillah wadankeena waxa jira sidoo kale maratay أنا هيكسي كان كل دينه إيش شركات بدن يا مشاريع بدن ودي كي نمر لهم لدكتور السبب ما وين بوركو ده ما فورمين كرادة أوه تدري جبتينه وما هم ملينا إني ولا هي فكفي تدي أنا كنا هذي مغير قابلنا مو وان قرتي ما كان شركات بدن واحد جيني مثل شيء على شيء عم تكرس فقط بسبلة يقول ما هنا واحد كلو الجيني واحد كيف سيدي سنو كل مجرو هيه المركز سبحان ربه والله واحد ودي أنا مركز اسمها يعني waxweyn dad aad formaysiin oo de u sii toobartiin de mashruuca ma jiraa mise ma jiro waagaag aad iyo aad baad u maasantay labada su'aalood ee soo jeedisay wax kala miyad haysa mid waa
intaasaan weydiinay ana ku soo qoray ay maxamed adiyad baad u maasantay maxamed cali buu ahaa oo cali sibix naga la socday waaki su'aalaha horti wanaagsan yihiin oo waxa weeye su'aasha ugu horeysa boorku wax qabad ma yeeshay baan ka dareemay meesha dhaqtar ma dhisay wax kala ma dhisay waxaan u malaynayaa boorka Djibouti inuu ugu wax qabad badan yahay wuxuu ugu wax qabad badan yahay haddeer waxaan ka hadlaynay doorale waxaan ka hadlaynay horizon waxa sidee boorka anti madismen marka hadii aaday boorku haduuna boorku jirin tee ciyalku ma dhasheen waa hooyadii weeye waxaan boor imi kala sameynayo dhan marka waxaan u malaynayaa wax ka weyn oo bitaalo waa la sameeyaa waxa sameeyaa association waa sameeyaa dawladdu way sameysaa laakiin taas su'aasha waxaan kaga jawaabayaa in u aragtiin inuu boorkaas maanta socda inay boorka Djibouti ay ka yimaadeen taas waa muhiim oo ma boror iska yimoon erkay laakiin hooyadu isaga ahayd halkii dabka laga qaadinayna waa boorka Djibouti su'aasha labaad haddeerto carabka ku dhufatay cali sibiix shiinaha haddeerano carabka waxaan ku dhuftay aan isdiyaarino haddaan dee kuuli markaan qodadii u tagno kuuli un garanayna dee shiinuhu dee kuuligu iska qaadan waa anigana jaamacada la sameeyey hawl bay noo taala ingiriis baa loo baahan yahay iminka dadkan shiinaha haddii afka lagu afgaran waayo afshiina af ingiriis baa lagu afgaranayaa marka waa run inaan mataqaana xamaanta isku qaadano oo dee hawshii la qabto aad baa masan tahay halo asalaamu calaykum alaykum asalaam waraxmatulah barakaatu saaxiib waa fiicanna walaal ku soo dhawow barnaamijka waa maxamed masuud dhaweyn ah maxamed ku soo dhawow walaal khabar alimaan ku salaamayaa faadmana waa salaamayaa waan kaa qaadnay walaal haye agaashinaha kula fadhiyan waa salaamayaa walaa qaaday waan kaa qaadnay walaal haye maxaad su'aal haysa maxamed su'aal waa dhowr su'aalood baan hayaa haye marka wax la samaynayo ambado horumar la gaarayo waa inaad dadku maxaa kugu tilmaama waa inaad sii tabashaysade waan gartay dadku waxaan leha dadka reer Djibouti boorar baa la furi waxbaa la furi dadba laakiin dadkii ma shaqaynayaan iskooladii ma tegayaan wax ma baranayaan talaad soo jeedinaysa haye sida talada soo jeedinaysa waa taa dadka reer Djibouti waa la sara kaco oo toos oo wax barta oo laxaamada barta oo iskoolada dib ugu waqa farsamadiisi gacantaa la soo baxo waan gartay oo hala wada shaqayso haye si hore markaa looga faaiyeyso ajaanibku nooga dhex faaiyeysan waan gartay maxamed takale waxaan su-aal weydiinay wax weyaan wa boorasha waa la furayaa waa run laakiin waktigee baa la furi doonaa ayaa mahelo muddo ma loo cayimo xilligaa baa la furayaa shaqaalada Djibouti intaaba ka shaqayn karta ma loolan karaa tilmaam la tilmaami karaa si dadka reer Djibouti iyagu haday u taawarsaysaan waan gartay maxamed haye su-aasha saddexaad waxa weeyaan ina la sugi un inaa la yidhaahdo waxbaa la laakiin waana waxqabadku autonom iska noqdo qofku ina autonom yeesho maaha dowladduna la shaqaysiiso laakiin autonom waan gartay shameer kuu jiraa kanaa fadhama shameerku waa daf waa milyaan waan gartay laakiin iskoolaa la dhigtaa waxbaa la sameeyaa meelbaa sameynaysa farsama la imanaysa adigii baa dagaalaya waan gartay maxamed taladaaba markaa soo jeedinaysa markaa taladaaba bulshada raidka usoo jeedinaysaa in ay soo jeedina waxa weya dadka reer Djibouti war hawlamaya noo taalla waan gartay war asalakaano waxaan baranno oo shaqaysano maxamed aad iyo aad baad u mahadsan tahay run ahaantii waqtigaaga qaaligeed noo hurtay inaad barnaamijka kaga qayb qaadato aad baad u mahadsan tahay maxamed maxamed sweden ayuu nagala soo hadlay waa mid ka mid a macaamiisha barnaamijka inta badan run ahaantii waa yaar agnimo kulley uu leeyahay dadka wada shaqaysanaya ninkaa isku fikrad baa noo wax weeye waxay soomaalidu ku maamahdaa waxay ilkuu gooyaan waxaynu arkeen ba ilkuu gooyaan hawl inay noo taallo inayna wax socdaanna waan arkaynaa dadkii mas-uuliyiintii hawshan ku jiraya waxay rabaan in ay wax casriyeeyaan laakiin wixii la casriyeynaya haddaan inteenii kala toosi weyno haddii aan arki weyno wax berito la dhacaya waa run dadku markay yimaadiin dadka shirkaduhu waxay idhaheen waxaan doonaynaa nin
انجنيير ان دونينا نين عين كان دونينا نين وحان بان دونينا وحا تانا ولي با كخي دونتو ما ويا راكتي ماركا ان قفكي انكو انو نيكاسي سيدو شيغي بان راسنahay هاول انكاي نو تالا دادكي كمزول اها دلكاني هوشود وي قبسدهن انكونا انان هوشينا قبسن سؤال مهمه كو جيرتي هادلك محمد او وحو يري بوراركا ان ما جيرتا وقتي لا فوراي او ان لا سي غران كارو من jirtaa buuri shaqala loo cayimi karo oo loodan karo intaas oo shaqala ayaa ka shaqeyn doonta en sidiisa saf koora ugu kala jiraan boorarku iyo kuwe u soo horeyn doono oo hawshooda bilaabi doona hadan anagu mid hoosta ka xariiqo en dameerjo ka xoolaha laga dhoofin doono bal isaga war bixin naga si halka ay hawshiisu marayso horta en imigorto waad badu ma atentiin qoloyinkiina televisionka iyo RTD-da oo warka la tabinayo waa ka su'aal keenaya dadku waxa ay leeyeen marka war la heelaa tala la heelaa bayraan Soomaa marka iminka dadku waxaan u maleeynayaa markii ay arkeen wax la taabanayo oo hore loo sameeyay in dikada iminka dad intaanan u tagin mataqaan xoolaha dikada jidiidka boorka hadii aad laba saddex shi ka maanaatid oo aan kala tagtid waxa la gaariba in badi wala buuxiyay marka xoog bay shaqadu socotaa hadii de liiraw laba kun iyo lix iyo tobankan la dhameynaya inagu weynaan iminka diis diyaarino inaan sugno laba kun iyo lix iyo tobanka maaha inaan dadku ay yidhaahin goorma waxa la dhameynayaa wixii iminka mar haddii hawshiiba socoto waa inaan inaguna la jaanqaadnaa wuxuu waxa weeye qiyaasada adeegtiin wax kastiba xoog ba u socdaan hadiyoodii iminka casri bay noqotay markii la dhisayay kambeyski weynikooga sideed bilood ba qiyaasahan lagu dhisaa layidhi dadkii ajaanibkii loo yeeray kuwii wadi kari waayeen dadkii wadaniga unbaa shaqeeyay oo kuleelkii xamilay dooraale iyada qudheeda qiyaasahan laba sano lagu dhisay boorkan kale petroolka qiyaas caynkaasa baa jirta kuwana sidan bay u degdegayaan waxa weeye dadkii oo iska sheekaysanay oo fadhiyo markuu dhammaan doona marka iyagu waxba taa isku hawlin dadkii mas-uuliyiintii ee shaqada lahayd iyagu ha wataan inagu teenaha qaadano aan iska diyaarinaa marka boorkaasi dooraale beerkaasi dameer joog xoolaha u dhoofin doono inta ay leekaan doonaan iyo horta boorka waxa su'aashu waxay taala meesha maxaa loo sameeyaa boorka xoolaha haddii dhowr goor arab waxaan ku dhuftay in dikada hore wax kasti laga rar jiray wax kastina ka dhaadhacayeen waxayna iminka waniga adeer sheegna niri hal nidaamkiiba la hagaajisi marka nidaamkii la kala saaro waxaa la arkay inay shaqadii fiicnaanayso in serviskii aan sameynaynay wanaagsanaanayo in degdeg wax kastaba ay noqonayaan oo wax weeye iminka gaarigii haddii uu yidhaaho dikadii Djibouti waan ka soo qaaday xoolaha gashi yidhaaho oo dikad baabuuradii ay xidhaan dikada kuwii kale ee xamuulka siday waxay keenaysaa waqtiga halabay waqtigina waa muhiim waxa lagu xisaabtamayna waa waqtiga marka tani waxaa loo sameeyay xoolaha laga dhoofiyay dikadii saad ogtiinba xoolihii laga dhoofinayay xoolihii halkan fadhiyo halkan baabuur maraya mid kale halkan maraya dadkii badeecadaha dhoofinayaan xoolaha dhoofinayay iyaga u dhuuto culays baa keentay waxaa laga soo kaxeynayay maxay ahayd karanteen halkii duuda baawr baa lagu soo qaadayay marka waxaa keentay dhaqdhaqaaqaas oo dhan in waqtiga luminayo oo xoolihiina daalayaan dadkiina ku daalayaan hadduu qofkii daalo waqtigiina lacag ay siyaada ku noqoto sidaa daraaddeed baa fikraddu timi in loo sameeyo sidan loogu sameeyay konteynerka saaska waxaas loo sameeyo xoolo xoolihiina mataqaanaa ay dhibaatada uga yaraato oo xoolihii markay meeshii tagaan meel ay ku nastaan helaan markabkii halkan markuu istaagana ay iskaga socon karaan meel fudud ay ka lugeyn karaan noqoto waan garteen waxa qaybta formationka marka laga hadlayo boorar fara badan baa soo socda sida arabkaba ku dhufatay ama wararka aan ku hayno dad u bisil in hawshaasi ay gacanta ku qabtaan iyo sidii aad u tababar lahaydeen bal kaalinteedka la joogtaan arintaasi horta boorka Djibouti buljigiisa marka la eego qaybta dadka wax lagu baro amba training lagu sameeyo ee barashadu aad bay culus tahay waxa weeye hadii dadkii aad ku ka shaqeynay meesha amba aad haysatay hadii yelin waayaan waxbarasho ku filan waxay ka dhigan tahay shaqadii loo dhiibay way daciifaysaa marka taas waxay ku tusaysaa in managementku dulahaan uu xoogga saarayo dhisidda bila aadanka barsigeena kuma haysana saarmi kuogaayd daa ma haysane horta bila aadan baan haysanaa
ان بوركو نمركا ديكتد قياسان ان بقولي ديدي وحا لو دري هنديا اميكا داني راه تيري دي كبخمينو ان اميكا سدا لو جوغو ان تات ان بوركا شقيو ويا ارغو مزوله باشين كو مقن ان مالين كاستي يا بيل كاستي يا سنه كاستي قف بورك كشقيا انتو ذا بدن وحوي تريني وحلو سمايا وحبرشو تاسي وحوي وحا نوغو قاسبتاي او ان استراتيجي دو بورك دي مامل كو اوسميي ان دات كاني اي هان كران دات لتر ترما دات كالي بورك كشقيا تاس وحي كتو سيسا ان تايم كو بورك جرو دات بورك كشقيا نيا ديودور كسو شقيا سنغال كسو شقيا كسو شقيا متقانا مارو كسو شقيا دول بدن سومرا marka maanta alxamdulillaah maanta dadka dikada jooga ama ka shaqeeya maanta dadka kale ee lamid ee dikad kale ka shaqeeya hadana ka fiicnin lamid baan qoreyna adoo musta allo salaam aleekum aleekum assalaam ku soo dhaw barnaamijka walaal magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysaa maxamed faarax oo walaal leeyahay waxaan ka soo hadlayaa sheekh muuse balba maxamed faarax su'aal iyo talo maxaad u soo jeedinaysa mar sharafka ها ما تشرف واحد دول هنا ودي سؤال قرا وهاك انا وقتك يا بومبيك بورك شقيا هاي ماركا و سيرفيس كا بومبيك بورك و هو ادغا ددكا ها سنتا اي وحانا بورك كدحنا ويغانا كشقيا وان غرت لكن و سيرفيس كا قري ان لهين بريم دي ريس وان غرت كا سباشا بقران دول هنا ودي مرحبا هاي اد باد ما سنتا هاي ويا هي محمد فرح وهو كو جواب يا ورتا سؤالش هذا هذا ورتا بومبيكا بوركا تهيدا وحابد كو جرتين مركا لأيغو بومبيكا ودنكا قايبتو وغو هرسين اسكو جرتين مانو مالينو بوركا وحا لو يارا مركا عرمو كلا دان وحارتا وما انتاسو وما هاد الله وحا يارا دمان نهارتا وحوي وحكاستي مرقوات مي مدين وحانو مالينا يا هادي وحما غيهين وين لايغو هدي اي زياده جيرتنا انت الحمد لله لا هبن لو بايه لكن هدي واخ مقاينين وانو مالين يا دي واخا جيرت نظام ان مزورين بوسكا في عنتا ان دي يدو او لا ارمو اسك دغين لا هادو هورو ماركا ودنكو كو تلابسداي اي باحد له كالين انتي لا اك بي كيجي جيران بال اورن كرا مرسوين كهنا قاداي يو ان تي هورو او ان كا دقاقنا اني سو غوريسو iyo in mashruucyada laga hirgelin doono marka isku geyso horumarka wadanka ee oo xawli ku socda kaalin intee lag bay kaga jirtaa horta sidaad walo ognahayba wadankeenu waa wadan service en marka service leeyahay inde wax weeye mika dan laba ama saddex ka sheegno telecom oo kale oo deeyna service samaysa dikada kamida en marka sidaad dulahan u sheego en هل بوله هانو الغوشي غاد دي كدويني هل بوله ودكتاي هل بوله لو حنو مالاني ينو دي قفك بلا آذان كجيركي ساقيمه أولي يهي إن هو عالك وغوص الرئيسي ينو تاقي يهي وحوهي إن أنكو هادان هاي مزولين تا مرسادة وحان إلهي كرجينينا إن دادك مامولين تا إيا دادك إن أفكر يبا إن هورو مركا لغارو ينو إلهي وفضي ديو إن وحان ليلانين samraana sidkii hala hadii aan gacanta la iswala qabto oo nin kastiba halka uu een jooga adkeyno waxaan u maleeynaa in inagu waxaan milyoon ka yarnaa leeyda de milyoon kaas oo hadaan shaqeyno waxaan u maleeynaa inay wax badan isbedeli karaan aad baad u baasantahay daawadayaal waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka xogogaal ee toddobaadkan waxaan jeclahay inaan mar kale fursad ku siiyo bal fariinta ugu dambeysa iyo hadalkaaga ugu dambeeyay waamad santay horta aad baad u mahadsantiin in mid baan horta inkeen oranaya waxa weeye in saar hadii uu soo sheegay warku waa muhiim in haday in shaqayso ay inta kale arki weydo waa run inuu inay keento in faham laanta marka in horta dadka waxa jirana la tuso iyakuna ay taabtaan su'aal ka weydiyaan waxa ay fahmi waayeen meesha way taala oo shaqada inka inta inii gaar weeyo minna waxay u gaartay in dadkeega masuulka annagana waxaan looga baahan yahay inaan aan shaqeyno in aan waxa hawl ka socoto dhante aan ka qayn qayb li wax ka qaadano oo dadaalnaan waan loo baahan yahay mid saddexaad ba jirta oo nool aha dadweynaha iyo dadka reer Djibouti dhamaan
نمك يسكون لبذا ما نسيبه لنا هاي نينك استوى ده تكتي بسعدة مدة قراتي لو بين حوي هاي ديارنو نينك استهلك وجوجو هوشي ساكا كلام أنا أنت أن ما أنت عوان كاس فرضا دايزين الله يعوي وحوي هاولي ويت إن هول ويت الله نكست بقبل بحنك قادم. السؤال شيء قدام بيسا أنا جانا واحد هاي مدرنا أرسمي وكذا ما علينا سيدا مرتدى نقول قلتي سؤالها يجي سؤالها بالشدنا عن أول قرفة إنه دقت جوابته. بالواحة أتصور سا لحبر أو أسرشكتي أو شو تيكا أنا قاضي يجابتي إن ضيع ترك بوركا أو أبوخ لجه رجليني دانو إن ترنكي أو دقاقي لبدي إن لو ترجلي إن تزيد ديارها أو يدنو هيرجشي. بل إيمش طبعا كسرنا إحساس على شو تي سيدا أي أهاني دانتو أنت سود هيرجشي. إن ما حد صورين سا ما حكوا صباحي. أنو وحن هرتي لي كرجين إن نصيب كونسية إنه نوغرسيو وحوي ما تقدر هرون شيء نصيب أنو يالناي إن بور يو مكتئ سفطد ما ديسيديسو إن نصيب أنو يالنا ما أنت هل كي أنك أنكو أنك شقين إني شقدي ذكرني أو إسبدي لغة السودان أو إسبدي لداسي أي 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 جيدي أنا هرو مركي دلكا marka hadii aad su'aashi weydiisid maxaa 10 ka sano marka waxaasi ay sidoo arkaysa anuu waxaan ilaahay ka rajaynayaa ilaahay inuu gaarsiiyo in waanan in farxad wanaagsan in dadku waxay ilaahay Dubai ba aan gaareyna anagu waxaan u maleeynaa Singapore dhaafna rabna hadii aan dalkeenu sida Singapore way yartahay wasidana kala waa boor hadii asana deru soo sheegni aan gacmahaas wala qabsano oo ninkaas diba dhinaciisa ka dadaalo waxaan la oran karaa hadii Ilaahay nala qabto oo ninkaas diba inta masuuliyad uu ka soo baxo in la ilaahay ba dhici karta in wadanku ba uu yaraadeen dadka ay shaqada yar shaqala marka in yaan la oranun in waxba horumar ba jira laakiin waa in la raaco horumarka waa in ninkaas diba tooso iskooladaha noqono dadka ugu wanaagsan in jaamacadahan aan buuxino oo mataqaana aan janiska ka faa'iideysan anigu ku murtiyeynaa hadalkayga aad iyo aad baad u mahadsantahay agaasimaha ganacsi ee boorka Djibouti mudane jaamac Ibrahim Darar Ernaanti waan uga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ka qayb qaadashada barnaamijka toddobaadkan aniga iyo Faadumo baa idin socodsiinayay toddobaadka dambe hadii Allah wada la raali ka noqdo intan barnaamij noocan oo kala ku wada kulmayno inta ka horreysa waxaan idin ku dhaafayna sida iyo nabadgelyo